سفيان بابو فاطمه وحياه الله وعلا. انا سبحان الله وبحمده.
Dievo nenglėtų didžiu, o jie naihaušo dievaiką bilavą, jie lavo sučiūrė, o tai man ką atsameina. Mizanė, bet baravan ką sučiūrė, jie kurvišim bakmas, jie našrūt, o a, jie na ten taigo ap, o ta talum karo, jo eava, an kusai, kiti kabro, lėgė pitiri tūrė pritsu, o jie nubarė, jie nubarė, jie nubarė, jie nubarė, jie nubarė, But when I resolved that I hold the Slovak that in a Muslim, you come to our government, but I know I will add a chair. So has good chair. I'm by my Sira as the Moro and the Arena Barman Polymaro, Jim Kaga, Yanigawa, in our Mokian Tan. What are all the Yanu measures of Haya? Like a man of our hands, any of our Mukia. Should I know another? Bamazan. At the same time, the way people are mentioned, I'm not allowed to hear it. I'm not going to hear it. But I feel like you do the federal police, you have moved this in the past. I have been like a whole thing about the Melissa. Remember, I have a hundred. She didn't go with the baby, okay, by her own hand, or the room will stay in the half for the inventing. Let the Lord of Shara, let the Lord of Shara, I am. Let the Lord of Shara, the Lord of the Machine, is out of my room so now. Why مش قايل سفروا بين الليالي وقت يو عليا وقت يو سام مش على بلقان بيجوا انا فاكس ام فيل سام فاكس ام فيل سام بلقان بيجوا واحد يلا لو حتى هذا لو هو حساب ولا حساب انا بلقان بابا كيشو انتو سيتا سيو يا دام قبرين ومدى ايش احمد اللي فينا انا قلت له واحد قلع حضانا المسيحين ومالك السنة كنت السنة أكبر في السنة أول ما رمك كان جو بدر ميزان بحكم النبي عليه الوالد بري لا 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 هل جو بيو يلا وحي أي سنة عدين وحي لو إيش علان وحي ده ليس وحي ده ليس ميزان الوالد بدي لعك مال مرتبنا لا corrupt corruption بمشو كبر على الناس وين we need black and white واحد نطلع حقوقنا الوحي هنا إسكتا شغالها حلو معنا يمر بو هيك شغل يصير في سؤال وجاوب كوه واحد أو الديو أو واحد ذاك بلاد أنا كتير كتير ماي واحد يا الحمد لله هو كم غلط من أي جوب وحين لين حبوب لين الله الله حبوب لين نور هذي وهم سؤال جينا إن زيادة من ديو لا علي جذبي أما تسكي طالما تسكي أنا بقول يا شا يوجد كمالية يو تيم بيسا وصلاح الحمد لله وبركاته وأنا أقول لك أن في ديسمبر 2016 ميزانية كنينة ما هبين وصو وصو أو سي أما وصو اسمي كريي ودخل ميزة يخرج كيزة وكوك يعني لكن وزارة دارو ديالسة مدر قدو مية مدر يال واحد جيرو حبراء لو أنسحي ميزانية دولة أديا أخرسان أيروسان كا قلب كا سيدية إحزانان أقول ما أتو جو تيجي كله. هذه كلام فيسكال يعني كعام كله يعني from January to December والله يكون برو. وحنا الله أرين
golaha iyo wasiirka waan ku soo siiyo. Qodobkii hadda aan ka hadlayay xayiroosaadka, qofkii haya ama xildhibaankii haya uu eegi karaa, waxaa ka mid a doladiisa afaraad waxay dhahaysaa warbixinta ku saabsan miisaaniyadda iyo qabyoqoraalka miisaaniyadda. Miisaaniyadda iyo qabyoqoraalka miisaaniyadda ayuu wasiirku ka hor akrinayaa, wasiirka maaliyadda ka hor akrinayaa fadhiga golaha, loogamana doodayo fadhigaas. Maxaa miisaaniyadda waxaa la rabaa marka laga doodayo, marka ugu horeysa horta in la yaqaano lacagaha la qoondeeyey, dadka loo qoondeeyey ee la doodayo hadhowti in lagu korjoogteeyo. Dalku hadda wuxuu ku jiraa baa laleeyahay shataaf, saddex bilood baa January ilaa la haystay maar baarlamaanku waa jiray. Miisaaniyadda ma aha miisaanka cusub xukuumadda la sugaya. Sababta loo haystay guddoomku mar badan wuxuu leeyahay ajada ma hayo, guddoomiyaha marar badan wuxuu dhahay ajada ma hayo, baarlamaanku iska fadhiyey maayada lahaa. Maantood maar dhammaatay in la keeno waa runtii wax aad la yaabo weyaan. Waa saddex beri oo soo dhaafay aanu dalku lahayn miisaaniyad. Mudane guddoomiye, mudaneyaal, waxaan ka hadlayna waxaa lagu dhaqaa waa shuruucda dalka uu leeyahay weyaan, sharciga maamulka maaliyadda. Runtii baarlamaanka in badan looga hadlo wasaaraddu ay ku shaqeyso ama waxaa la yidhahda rule number 2 ama sharci number 2 iyo 371 waxay cadaynayaan in miisaaniyadda baarlamaanka loo soo gudbiyo October 15-keeda waa sanadka soo socdo. Miisaaniyaddiisu waxaa keenaysaa sanadka lasoo dhaafay October, labadaa bilood baarlamaanka soo haysanayo November iyo December waa xilliyada guddiyada iyo ashaasta iyo ciddii shacabku wax ku biirinayso iyo hay-adka kale oo dhan iyo kutubiishkooda ku biirinayaan. Waa waqti ku filan lixdan casho ku dhawaad, markaasaa miisaaniyaddii oo si fiican loo soo jiciyey oo la og yahay dakhliga meeshuu ka imaanayo iyo meeshuu ku baxayo ay caddahay, oo runtii qaab tafatiran oo shafaafiya oo transparency ah oo runtii accountability-doodu ku cad yahay la dulsaari karo madax iga kasta lacagta ku jirto iyo waxa loogu talagalay. Runtii waa nasiib daro in maanta oo dalka xaaladda maraya sidaa la sheegay weligeed miisaaniyadda dalka waxaa lagu gudbin jiray si degdega oo saacadaha ku dambaysa. Laakiin ma muujiya xafiiska qaatay wixiisii xafiiska qartay kuwa xooga badan baa wuxuu di qaatay. Hoy labada milyan ku qoran halkan deeraha ama laga sugayo bayisamoodka loo sugayo waa adag tahay inay xukuumaddu hesho haddaan miisaaniyadda laga rabay. Wasiirka maaliyadda ama guud ahaan xukuumaddu waxayna kala hadli karaan in kaalmo lacageed la siiyo xukuumadda ama guud ahaan dowladda soomaaliyaba haddii oonan jirin budget baarlamaan ku dheelmay. Sidoo kale waxaan qabaa in xukuumadda fursad loo siiyo sida uu sheegay walaalkay Cismaan Caaji oo halkan ka hadlay, wuxuu xusay inaan xukuumaddan cidda la rabo qashay in lagu sameeyo ama lagu xisaabtamaydaay xukuumadda wax aragtiyada aynu ku lahayn oo wasiirka maaliyaddaba uu xilka la waleeyay kowdii bisha. Xukuumadda inta la kala sirdaaye wasiirka maaliyadda xataa waa fursad u helin uu ku soo celindaayo ama uu aska ka soo baranday miisaaniyadda. Laakiin waxaan qabaa mudane ku dambiyey in lagu ansixiyo xukuumadda laba shardi oo muhiim lagu ansixiyo miisaaniyadda laba shardi oo muhiima. Warshadda koowaad uu yahay inay ku koobnaato saddex dadood oo soddon iyo bisha juun wixii ka dambeeya aan xukuumaddu waxba kalasgaray yahay. Mudanayaalka hore waxay soo jeedeen bil laga dhigay sababta aan ulahay saddex dadood waxay tahay ma haysano ama baarlamaanku ma haysto haddaa si kale la soo garan muddadaas konton iyo labada maalmo shaqo ee loo baahan yahay miisaaniyadda in la meelmariyo oo aad uga baarandhigo. Haddaa si kale la soo garan waxaan filayaa inuu ugu soo tooleeyahay basinay guddoonku horu balan qaaday baarlamaanku geli lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan
لحي لباتك جوب وصولنا خلايا كالفتق فرمي على بعض
مركز هلا كانوا هوش واحد كريا جولا هتير مركز عن خور ما يسمع وإيه كذا في الله مرعى كلنا نبغى مرت ما هذا الوقت بريء كذا ما يسوي كرو كان فريق كفر ما هذا لو عفري سب بقول يكوي أفرت وحن من أنفع كرب وضوح لكن من أنفع أنت اللي يمال السيارة السكبر قف عن إيمان ولم يدي عندك عنك ولا هذا يعني كي هم يوضحي أنا قوي في